aan ku bilownay dagaal culus ayaa maanta markale ka qarxay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool iyadoo halkaasi ay ku wada sugnaayeen ciidamada somalilan iyo waliba kuwa degaanka ama hantawaxa ugu yeadha somalilan ayaa maanta ay somaliland sheegtay in aroornimadii hore ama barqadii ay ciidamada huwanta kusoo qaadeen dagaal culus ciidamada somalilan ee kusugan duleedka magaaladaasi laascaanood gaar ahaana deegaanka gojacade halkaasi ay sheegeen ciidamada somalilan inay difaac ka galeen islamarkaana ay iska difaaceen weerarkii ay kusoo qaadeen kooxahaasi markii dambe dagaal aada culus ayaa dhacay waxaanaay ciidamada somalilan sheegeen inay gaadeen duleedka magaaladaasi laascanood oo goobahoodii hore ay ka dhaqaaqeen balse wararkaasi waxaa dhanka kala beeniyey ciidamada huwantaah ama kuwa degaanka e kusugan magaaladaasilasanoodwaaanaaysheegeen in ay jab xoog badan u geysteen ciidamada somalilan oo ay iyagu dhankoodana sheegeen inay weerarka soo qaadeen ciidamada somalilansikasto xaaladuhatabalabada dhinacba waxaa laisku eedeynaya weerarada markasta la qaada arintaasi oo dad fara badan ay ku wereersan yihiin iyadoo dad badan ay is weydiinayaan sababta loo qarinayo weerarka cidda qaaday iyo waliba cidda duulaanka culus ku qaaday cidda kale sikastay xaaladu haataba labada dhinacba dagaal aada u xoog badan ayaa halkaasi ku dhexmaray khasaaro balaaran ayuuna geystay dagaalkaasi oo maanta oo maalintii afraad ee bisha ramadaan ah dagaalkaasi dib uga soo laabtay magaalada laascaanood iyadoo ilaaiy haatan aan si dhaba lo ogeyn khasaaraha kala gaaay labada dhinacay hadana waxay labada dhinacba sheeganayaan in dhinacm dhinaca kale ugaasiiyey khasaar aa weyn balse dad xoogaaloo kusugan gudaha magaaladaasilasaanood ayaa waxay sheegayaan in khasaaruhu uu balaaran yahay labada dhinacna uu khasaaro soo gaaay labadoodaba waxaana ay ku iyaaseen khasaaraha halkaasi ka dhacay inuu gaaay iaiyo abaatmeeyokuditayabaaaoo हो गई cidamada somalilan ayaa weli kusugan saldhiga goojacadeiyo wliba duleedkiisaba waxaana halkaasi ay ciidamada somalilan maalmihii lasoo dhaafayba ku daabulayeen ciidama tira badan iyo weliba hub iyo saanad aadu xoog badan oo ciidamadu ay ugu diyaargaroobayeen dagaal ka dhaca duleedka magaalada silascaanood gaar ahaana saldhiga goojacade oo xilligan bartilmaameedka ugu weyn ee ciidamada degaanka noqday oo marar fara badan ay weerar ku qaadeen islamarkaanaa ay halkaasi la wareegi waayen

islamarkaana maanta la doonaya ama la qorsheynayay inay soo gaadhaan magaaladaasi laascaanood halkaasina ay wada hadal kale ku yeeshaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolkaasi sool kasoo jeeda balse dagaalkaasi ayaa maanta bilowday oo u muuqda in lagu carqaradeynayo wadahadalada iyo waawaanta labada dhinac la doonayay in la dhex dhigo iyadoo la ogyahay in labada dhinac marar fara badan la isku dayay in la wadahadashiiyo ama la joojiyo dagaalka magaalada laascaanood ka soconaya balse ay socon weydaaawaantaasi wdaaoodkaasi oo dowlada waaweyn ay dhex galeen islamarkaanaay aritaasi waba ka keeni waayenhaatnodayaaldhaameed kayimiddakakoofurtsomayaiskude in ay xaalada dejiyaan ooay labada dhinacba la hadlaan ayna heshiisiyan aritaasi ayaa la sheegayina tahay mid aan u muuqa iligaina suurtagalka tahay lascaanood iyo wlibagobolkaasi sob waaanaodayaaha dhaanka ka yimiddanka koonfurta loo soo jeediyey in naftooda aanay khatar kusoo gelingudahamagaaladaasilsaanoodooaga cabsiqabo inshirqoole kala duwan loogu dhigi karayo halkaasi oo lagu leyn karayo magaalada laas caanood ayaa horey loogu xasuusta in lagu dilay madaxweynihii labaad ee soomaaliya waana magaalada keliya ee mas-uul heerkiisu uu intaasi leegyahay lagu dilo ama madaxweyne soomaaliyeedba lagu dilo guud ahaan deegaanada soomaalida ee kala duwan waxaana magaaladaasi guud ahaan la sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay kasoo dhacayeen taniyo markaasi oo madaxweynahaasi labaad ee soomaalida halkaasi lagu toog inkasta oo magaaladaasi laascaanood ayahayd sanadihii uu dambeeyey magaalo guud ahaan marka laga reebo dilalka qorshaysan xasiloon oo sii balaaanaysa islamarkaana shacab fara badan oo kakalayimiganadakaladuansomalihakaasi ay ku kulmanamaradbamarin muhiimooisu xiakoofurta iyo waqooyiga somaali ayahaatan waxay magaalau martigelinaysaa bishii sadexaad dagaalo aad culus oodhee somalilaydggaaoodal guud ahaan gobolkaasi sool xaaladu waa mid aada u cakiran waxaana odayaaldhaqameedka iyo culimo udiinka ka yimid koonfurta soomaaliya ay doonayeen maanta inay gaadhaan magaalada laas caanood halkaasina aiyagoo ay galbinayaan garaadada iyo weliba odayaal dhaqameedka gobolkaasi sool kasoo jeeda ina halkaasi ay wada tagaan balshe dagaalkaasi ayaa maanta dawleedka magaalada laascaanood ka bilowday wararka soo baxay dhanka somalilan ayaa waxaa lagu sheegay inay ka walaacsan tahay xaaladda iyo guud ahaan amniga odayaashaasi dhaqanka ka yimid koonfurta soomaaliya ee xilligan kusoo wajahaan magaalada laas caanood xili magaaladaasi aanay gacanta ku haynin somalilan oo ay diba joog ka tahay ayay odayaashaasi imanayaan waxaanay somaliland ka cabsi qabta in dil qorshaysan lagu geysto odayaashaasi dhaqanka gudaha magaalada laas <laughs> caanood islamarkaan lagu eedeeyo somalilan in ay geysatay oo ay madaafiic kala duwan kusoo riday magaaladaasi laas caanood madaafiicdaasina ay ku dhinteen odayaashaasi dhaqanka somalilan ayaa walaacaasi soo jeedisay waxaana ay guud ahaan sheegtaen odayaashaasi loo baahnaa xiligan inay ka gaabsadaan ama ay dibadda ka joogaan magaalada selas caanood wixii waawaaniya wadaxaajood ah ee ay furayaana dhankooda ay diyaar u yihiin si kasta xaaladu hataba inkastaoo dhinaca kale odayaasha dhaqanka iyo garaadada kasoo jeeda gobolka sol iyaga laftoodu ay sheegeen in aanay marnaba suurtagal ahanmlaidbatloogu geysagudaamagadasood oodaahakaaskusugnayihiin dad si ixtiraamiyoguud ahaaadarin ku jirtayusoo dhenaodayaahadhaahadana maanta ayaa cadayn u ah in dagaal xoog badan u halkaasi ka bilowda islamaraana khasaaro badan geystayiyadoo la filaa inodayaahaasi lagu soo dhaweeyo gudahamagaalada waxaana markasta <muchas> dhimanaya rajo kasta oo soo muuqata oo ku aadan in magaaladaasi nabad iyo xasilooni ay dib ugu soo laabato iyo waanwaan iyo wadaxaajood u bilowda labada dhinac arrintaasi oo markasta ceel dheer ku sii dhacaysa waa tahay haatan anig madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaliya mudane xasan sheekh maxamuud waxaauu maanta booqday deegaanka aadan yabaal halkaasi oo uu ugu tegay ciidamada jamhuuiyadda federaalk ee soomaaliya oo bilo kahor la wareegay gacankooynta degmadaasi aadan yabaal oo ah deegaan muhiim u ahaa dowladda soomaaliya inay gacanta ku dhigto waxaana ciidamada halkaasi ku sugan uu guud ahaan dhiirigelin iyo hambaliyo kadib uu u sheegay in loo baahan yahay in dalka soomaaliyaa uu xilligan rabo in laga xoreeya kooxahaasi argagixsada baahi weyna loo qabo isla markaana kooxahaasi ay jabeen oo ay taasi caddeyn weyn u tahay in deegaankii ugu weynaa eeay kaga sugnaayeen gobolada dhexe ee soomaaliya in laga saaray oo ay xiligan ciidamada dowladda ama jamhuuryadda federaalk ee soomaaliya ay ku sugan yihiin waxauu sheegay in shabaabku ay yihiin dad diinlaawayaal ah oo dadlaawayaal ah oo guudahaan aan cidina xilligan ayna u ahayn qaraabo iyo ehel cid walbana y iskasii fogeynayso kadib waxa ku dhacay kooxahaasi oo ay cid walba aragtay inay yihiin kooxa horr ku ah guudahaan ummadda soomaaliya doonayana keliya dhiig ay daadiyaan iyo dad shacaba oo ay laayaan wax kale oo ay xilligan bannaanka u taagan yihiinna aanay jirin shacabka degmada aadan yabaal ayaa si ballaadan usoo dhaweeyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud waxaana shacabka olulaya calanka soomaaliya ay halkaasi si diiran ugu soo dhoweeya madaxweyne xasan sheikh maxamuud waxaana uu sheegay madaxweynuhu inay sii wadi doonaan halganka lagu jiro laguna xoreynayo deegaanada kala duwan ee kooxahaasi ay ku dhuumaaleysanayaan akhyaarta sharafta le hwada nagala socoto wuu taniyo kulanti dambe nabadgelyo